aad baad ugu mahadsan tahay dr campbell soo bandhigidaada. Hadda waxaan u yeeri doonaa walaal sabiil axmed oo noo soo bandhigin doona horudhac ku saabsan hadlaheena xiga ee dr zakir naik. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah inaan maanta idin barayo mid ka mid a aqoonyahanada ugu fiican wakhtigeenna, dr zakir cabdikariim naik. Waa 34 jir, waana madaxweynaha Islamic Research Foundation Mumbai, India. Inkastoo xirfadiisu ay ahayd tababar takhtarnimo, dr zakir naik waxaa loo yaqaan howlwadeen caalami ah oo ku firfircoon islaamka iyo isbarbardhigga diimaha. Dr zakir naik wuxuu caddeeyaa aragtida islaamka, wuxuuna tirtirayaa fikradaha khaldan ee laga qabo diinta islaamka iyadoo lagu salaynayo xadiiska, qur-aanka iyo kutubta kale ee diinta, sidoo kalena loo hoggaansamayo caqligalnimada iyo xaqiiqooyinka cilmiyaysan. Wuxuu caan ku yahay falanqayntiisa xasaasiga ah iyo jawaabaha lagu qanci karo ee su'aalaha adag ee ay soo bandhigayaan dhegaystayaasha. Marka laga tago doodiisa caamka ah, wuxuu si joogta ah kaga soo muuqdaa TV-yo caalamiya iyo kanaalada satellite TV ama dishka, asagoo ku soo bandhigayo barnaamijyo waddamo dhowra oo ku yaala caalamka. Wuxuu qoray buugaag uu kaga hadlayay islaamka iyo isbarbardhigga diimaha. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay dhowr dood cilmiyeed iyo wadahadallo uu la yeeshay shakhsiyaad caan ku ah diimaha caqiidooyinka kale. Mudanayaal iyo marwooyin, bal aynu u yeerno dr zakir naik si uu inoogu soo bandhigo hadalkiisa. والصلاه والسلام على رسول الله وعلى ال وصحبه اجمعين. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سنوريهم اياتنا في الافاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق اولم يكفي بربك انه على كل شيء شهيد. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Xushmaysanayaasha kale ah, dr William Campbell, dr Maracas, dr Jamal Badawi, walaal Samuel, dr Maxamed Naik, odayaashayda xushmada iga mudan, iyo walaalahayga isugu jira rag iyo dumar, waxaan idinku soo dhoweynayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo dushiina ha ahaato. Mawduuca wadahadalka maanta waxaa weeye qur-aanka iyo baybalka, iftiinka ku dhex sugan sayniska. Qur-aanka sharafta leh waa wixii ugu dambeeyey ee xagga alla laga soo dejiyo, qur-aankaasoo lagu soo waxyooday rasuulkii u dambeeyey nebi maxamed. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Buug kasta oo sheegta in xagga alla laga soo dejiyey waa inuu istaagaa xilli tijaabo ah. Waagii hore waxay ahaan jirtay xilligii mucjisooyinka, alxamdulillaah. Qur-aanku waa mucjisada mucjisooyinka. Gadaal dambe ayaa waxaa yimid xilligii suugaanta iyo gabayada. Muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba waxay ka siman yihiin inay ku sheegeen qur-aanka sharafta leh inuu noqday suugaanta afka carabiga ee ugu wanaagsan ee laga heli karo dhulka dushiisa. Balse maanta waa xilligii sayniska iyo teknolojiyadda aynu falanqayno haddii qur-aanku yahay mid la socon kara amase aan la socon karin sayniska casriga ah. Albert Einstein wuxuu yidhi, saynis diin la'aan waa jiis, diin saynis la'aanana waa indho la'aan. Aan idin xasuusiyo in qur-aanka sharafta leh uusan ahayn buuggii sayniska science, balse waa buuggii calaamadaha, waa buuggii aayadaha. Waxaana jira in ka badan 6,000 oo calaamadood oo ku dhex sugan qur-aanka sharafta leh oo ka hadlaya sayniska. Iyadoo loo eegay hadalkayga, iyadoo loo eegay qur-aanka iyo sayniska, waxa uun ka hadli doonaa xaqiiqooyinka cilmiyaysan, kuwaasoo la daabacay,
كما هذي دون مال أول لذا يأرقتيوينك علميييسان كواسو سرك كوهي مال أول آن لهين واح عدين أه سالطو أهدى ماانتين وينو أبنهني مار ربضا سيانسك كولبو إسبدالي دكتر ويليام كامبل كاسو قري جوابت بوغ دكتر موريس بوجيل قرآنك إيا بايبالك إفتيغ كسوغان تاريخ لأي سيانسك بوغي سوكو دحشيغي إني جرتر لبهب مدوا حيالبا هنشيز أروريها تاسو معنية دويهاي قفك إنو إسكودايو إنو كينا ولا شقين أو دحيسة قرمضا إيا سيانسك تانكلان واحيالد خلاف تاسو قفك إسكودايو إنو كينا خلاف أو دحيا قرمضا إيا سيانسك سيده سيده هدا أو دكتر ويليام كامبل سميي بل سأيضا لو إيجي قرآنك أيضا عن أهميد لسينين هديو قفك استعماله حيالد خلاف أبو ردا أما حيالد إسوس أروريها inta badal ayada loo eegay suurtagalnimadaada kadib markii lagu siiyo sharaxaad aqli gala qofna ma awoodi doona inuu cadeeyo hal aayad oo quraanka kamid ah oo iskhilaafsan asagoo kaashanaya sayniska asriga ah ee la aasaasay Dr. William Campbell wuxuu farta ku fiiqay dhowr eedeymood oo uu ku sheegay in quraanka laga helayo khaladaad cilmi ah aniga la waxaan sacad uga hor imaanaya sheegashadiisa been abuurka ah balse maadaama loo doorto inuu hadalka bilaabo waxaan diidi doonaa dhowr qodob intaan hadalka wato waxaan ka jawaabi doonaa qaybaha ugu waaweyn ee hadalkiisa oo uu inta badan kaga hadlayay urjiifta iyo cilmiga dhulka inta dhimanna insha Allah waxaan isku dayi doonaa intii karaamkayga ah insha Allah si aan uga jawaabo waxyaalaha aan ku diidanahay ee beenta ah waa inaan labadaba sameeyaa موضوع عدالة درقو ما سمين كرو موضوع وحاوي قرآنك يا ساينسك افتينك ساينسك كسوغان هل قرما انكما هل لكري دكتور ويليام كامبل سيد دبله ايو وحو كغاها اللي هل يلابا قدب او كسابسا بايبالك تاسو اعان كغاها اللي دونا ان شاء الله لابا دو دبوان كغاها اللي دونا الهي ادنكي وحان ربا انا تنوافج موضوع ايادو لو ايغا يا قرآنك يا ساينسك عصرقا مركا لغاها اللي علمي حدقاها ساينسيها ندا يعربحيا ندا dhowr toban iyo sano ka hor waxay qeexeen sida caalamkan uu ku yimid jiritaankiisa waxay ugu yeereen qaraxa weyn waxayna sheegeen bilowgii inay jirtay hal aasaas oo ah daruurta aadka u weyn ee boor kale gaaskuna uu ku jiro hawada ee loo yaqaan nebula ama sadim taasoo gabadhaba uu kala qaybiyay qaraxa weyn taasoo siisa inay kor u kacdo xidigaha galaasiga xidiga qorraxda iyo dhulka aynu ku noolnahay warbixinta waxaa si kooban loogu sheegay kitaabka sharafta leh suurta anbiya 21:1 aayada 3aad meenan arkaynin kuwa gaalooday cirka iyo dhulka inay ahaayeen kuwa isku dhagan marka aan kala fujinay waxaan yeelnay biyaha xagooda shay kasta ayaan ka yeelnay shaygaasoo nool meenan rumaynayn taasoo dhahaysa bal qiyaas akhbaartan ay dhawaanahan ogaadeen quraanka waxaa lagu sheegay 1400 oo sano ka hor xilligan iskuulka dhiganayay waxaan ku bartay qoraxda marka loo eego dhulka inay taagan tahay dhulka iyo dayuxuna waxay ku wareegtaan xariiqinta balse qoraxdu ay taagan tahay laakiin markii aan akhriyay aayad kamida quraanka oo dhahaysa suurta anbiya 21:1 aayad 33 waxay leedahay alla midka weeye abuuray habeenka iyo maalinta qoraxda iyo dayaxa afartooda mid kastana falag dhexdii ayuu dabaalanaya hadda ilaahay ayaa mahadis kale sayniska casriga ah wuxuu xaqiijiyay bayaankii quraanka lagu sheegay erega carabiga ee quraanka lagu dhex isticmaalay waxa wey yasbaxuun taasoo qeexaysa dhaqaaqa jir dhaqaaqaya markay tilmaamayso jir samaawiya waxaa loola jeedaa waxay ku wareegaysanaysaa xariiqinteeda marka quraanku wuxuu leeyahay qoraxda iyo dayaxa waxay ku meereystaan ama ku wareegaysanayaan xariiqintooda maanta ayaa waxaan ogaanay in qoraxdu ay qaadato qiyaastii 25 maalmood si ay u dhammaystirto hal wareeg wuxuu ahaa Edmund Hubble qofkii shaaciyay in caalamka uu isbalaarinayo quraanku wuxuu leeyahay suuratu daariyaat cutubka 11 aayad 47 waxaan abuurnay caalam isbalaarinaya baaxadda cirka ereyga carabiga waxaa lagu dhahaa laamuusicuun waxay qeexaysaa ballaca ama isbalaarinta caalamka arrinta qusaysa mawduuca ka hadlaya cilmiga xadigaha taasoo William Campbell taabtay haddiid ma ah ayaan uga hadli doonaa insha Allah Dr. William Campbell wuxuu farta ku fiiqay arrimo cayiman quraanku wuxuu si faahfaahsan u sharaxayaa wareegga biyaha waana ogahay William Campbell inuu ku sheegay buuggiisa afar marxaladood wuxuu ku sheegay afar A iyo B
barsati u dambaysay Muuse ku sheegin shaxda ma garanayo sababta waxay leedahay codcodnta biyaha halkan uu ka booday waxa laga yaaba sababtoo ah in aan lagu sheegin Baybalka dhaxdiisa wuxuu yiri ma jirto hal ayad oo Qur'aanka ku jirta oo ka hadashay Umibax Qur'aanku wuxuu leeyahay suuratu Dariq cutubka 86 aayadda 11aad was-samaa'i dhaati ar-rajl awooda samada ayay ku celisaa roobka ku dhawaad dhammaan muturjimiinta Qur'aanka waxay sheegeen in aayaddan ku jirta suuratu Dariq ay ka hadlaysa awoodaha samada ay dib ugu celiso roobka waxaa laga wadaa Umibax Dr. William Campbell kaasoo yaqaana luqadda carabiga ah laga yaabo inuu dhaho muxuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala si qaasa uusan ugu xusin Umibax Qur'aanka was-samaa'i dhaati ar-rajl samadii ayaan ku dhaaranayaa celcelinta roobka u saaxiibka ahayd macnaheedu waa awoodda samada ay dib ugu celinaysa roobka muxuusan Allah si qaasa uusan ugu sheegin hadda waxaan ogaanay muxuusan Allah ugu sameyn taas xikmadiisa rabbaaniga ah sababta ah maanta waxaan ogaanay azonosfiya kasakow in isasaarka uu ka sarreeyo dhulka kasakow wuxuu dib u celiyaa roobka xitaa waxay dib u celisaa arrimo kale oo waxtar leh iyo tamarta dhulka taasoo ay bini'aadamku u baahan yihiin roobka keliya dib uma celiso maanta waxaan ogaanay in xitaa ay dib u celiso hirarka isgaarsiimada telefishinada iyo raadiyaasha kuwaasoo aan ka arki karno TV-ga waan la xiriiri karnaa raadiyaha waa maqli karnaa oo weliba taas kasta kow waxay xitaa dib u celisaa ilayska qorraxda waxyeelada leh ee hawada sare ayay dib ugu celisaa dhinaca kale wayna nuugtaa tusaale shucaaca ilayska qorraxda waxaa nuuga ionosphere haddii aysan dhici lahayn nolosha adduunka waxay joojin lahayd inay jirto marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu ahaaday mid xeel dheer oo gunta og markuu lahaa was-samaa'i dhaati ar-rajl awooda cirka dib ugu celisa roobka waxyaabaha harsa sida uu sheegay waxay ku jiraan Qur'aanka waxaad tix raaci kartaa cajaladayda fiidiyowga Qur'aanka si faahfaahsan ayuu u qeexay wareegga biyaha iyadoo loo tixgelinayo waxa uu ka yiri Baybalka wuxuu ku arkay marxaladda koowaad iyo marxaladda saddexaad boorka sadarkiisa koowaad tan labaadna marxaladda koowaad saddexaad kadibna labaad in roobka loo qaado kor ayuu yiri kadibna duulaan qaada ayaa dhulka yimaada tani waa falsafada wejiga militis intii lagu guda jiray qarnigii 7aad ee BC wuxuu u maleeyay in buufintii badda ay dabaysho qaadatay oo ay gudaha ugu dhacday sidii roob ma jirto wax daruur oo halkaa lagu sheegay soo xigashada labaad ee Dr. William Campbell bixiyay marka hore ayadoo loo eegaya asaga Umibaxa taasoo aan ku raacnay waxba kama qabna inaan haysano qaybta muhiimka ah ee soo dhawaanshaha ee ku jirta Baybalka kadibna roobka ayaa da'a kadibna daruuraha kale ayaa samaysma taasi ma ahan dhammaystirka wareegga biyaha alxamdulillaah qur'aanka si faahfaahsan ayuu u qeexay wareegga biyaha waxaana lagu sheegay meelo kala duwan siday biyuhu u kacayaan Umibaxana isugu bedelayo daruuro daruuruhu way isku yimaadaan way habaysmaan roob onkod wata ayaa soo da'a daruuruhu waxay u dhaqaaqaan gudaha waxay ku soo da'aan hoos sidii roobkii noqnoqodka biyaha alxamdulillaah si faahfaahsan ayaa qur'aanka lagu sheegay Qur'aanka wuxuu si faahfaahsan uga hadlay wareegga biyaha waxaana lagu sheegay dhowr meelood suuratu Nuur utub 24 aayad 48 suuratu Ruum utub 7 aayad 48 suuratu Zumar utub 79 aayad 21 suuratu Muuminiin utub 23 aayad 18 suuratu Ruum utub 7 aayad 24 suuratu A'raaf utub 7 aayad 27 suuratu Ra'di utub 13 aayad 17 suuratu Furqaan utub 35 aayad 48 ilaa 49 سورة فاطر قطب كسدن شناد آية السقالات سورة ياسين قطب كسدن لحاد آية السدن أفراد سورة جاتية قطب كأفرتن شناد آية شناد سورة قاف قطب ككنتنات آية السقالات سورة واقعة قطب ككنتن لحاد آية اللحظن يسديرات إلا يتضباطنات ميلك لددون أيا لغو الشيغي سورة الملك قطب كلحظن يتضباط آية السدنات قرآن كشرفت له ميلك بدر أي صفة فاسا وقه الله وريق بيها دكتور ويليام كامبل waqti badan ayuu ku bixiyay ka hadalka urjiifta haaf kamid hadalkiisa wuxuu kaga hadlay urjiifta xoogaa yar ayuu cilmiga dhulka kaga hadlay wuxuu kala taartay lixda mowduuc ay kale hoos ayaan ku qortay arinta ku saabsan cilmiga dhulka waxaan ogaanay maanta qubarada cilmiga dhulka waxay inoo sheegayaan in wareega dhulka qiyaastii uu yahay 3,750 mayl lakabyada qotada dheerna waa kuwa kulayl iyo dareere ah noloshana kuma adkaysan karto dusha sare ee udubka dhulka uu ku taagan yahay dhulkaasoo aynu ku noolnahay dushiisa waa mid aad u dhuuban hal ilaa 3 mayl qaybo ka mid a ayaa kasii dhumuc weyn laakiin badankoodu waa hal ilaa 3 mayl waxaana jira suurtagalnimo sare taasoo ah lakabkan dusha sare ee ah qolofta dhulka
ويرحمي وحانا السبب اه في فالها اسكول لابان تاسو كينيسا اني كرتبوراها تحن تاسو سينيسا دول كان حسلوني قرآن كوحو ليه سورة النبأ وتبقى صدني سديدات آيات اللي حد إلا يتضبات دول كي ميانا كييلين جوجل بوريهن سو كمانا ييني داكويو قرآن كونا مدهو بوراها وحا لقصو التوري داكويو إريق عربيق أوتاد واد داكويو وحا لو لجي دا شاي سيدا مساميرك أو كلاه أو دولك اللو قمدو ماانتنا وحا نوغاني براشادة عصرقان إي علميق دولك وحوكاه ليا إن بوراها إي هلين حدي دوقو تدير تن وحا ليا قاني إلا برتماها قرنيق سالي طبان قيبت كرميرك إي آن كأرغنا بورتا وباسان تجير قيبت أبوهو سيسا أي كجرتا سيدا سحدا وسيدا ساميق أو كلي سيدا لو قوة دا دولك وحاد أنك أرك كرتا قيب يردوش سري انت هذا بدلنا وامد دولك كهو سيسا أما واسيدا فينتا برف كوين أو كلي عارض وحا كأرك كرتا دوش سري بقول كيبا سقاشن بيا هوستو دا قرآن كوحو ليه سورة غاشية عطب كسيدتان استداد آيات سغالي طبانات مينان فيرينين جيل حقي سيدابان لو أبوري samada dhankeedana miyeynaan fiirineynin sideeba loo koryeelay buuriya xaqoodana miyeynaan fiirineynin sideeba loo tagtaagay suuratu naziicaad 39aad aayad 32aad buurihiina dhulkaan qotominay buuruhu waxay ku taagan yihiin dhulka dushiisa maanta kadib markii barashada cilmiga dhulka qasriga uu hormaray garan maayo dr william campbell ayaa saasiray balse aragtida ku saabsan saxanka tectonic waxaa la hindisay taariikhda markay ahayd 1906kii taasoo siisay inay kor u qaado silsiladda buurta qubrada dhulka maanta waxay leeyihiin in buuraha ay dhulka siiyaan xasilooni qubrada dhulka oo dhan inaysan fikirkaas qabin balse badankood ayaa qaba wali lama ankul min hal buug oo ka hadlaya cilmiga dhulka saas ay tahay waxaan xujeesanayaa dr william campbell inuu soo saaray hal buug oo ka hadlaya cilmiga dhulka kama hadlaya turjumaadiisa qaaska ah ee khabiirka dhulka taasoo aan qaadi karin walaabta turjumaadiisa qaaska ah ee uu ka soo xigtay dr keith morre cadeymo sax ayaa loo baahan yahay بل صديق آخر سبوقة كهل ليا دولكا تاسو عاي سوق قدبيان دمان جامعدها قيبتا كهل ليسا جغرافيقة متكمدة قرايا ده ومقع عيسى اللي يرهد دكتور فرانك بريس كاسو أهانجر اللي تليه مدحويني هوري يدالك مريكنكا جيمي كاتا وحو كلوها مدحوينها أكاديمية ده علمي غصينيسكا يدالك مريكنكا وحو كو قرب بوقيسا إن بورها قاب كودة ويهي سيدا بينكا دركا لسورتاوكرة إينا ليهين حديداء دو قطرير قده ده وحو كلا يري شقادة بورتا وحوي إنه حسن لسدلك قرآن كان وحو ليا سورة أنبياء عطب كلاباتني كبات آيات سودني كبات سورة اللقمان عطب كسودني كبات آيات طبانات سيدوك لسورة النحل عطب كلاحو طبانات آيات شاني طبانات وحكيا لبورته مدلوك قطنته سيوء سدلك إذن كل اللي عليعين شقادة بورته أي قرآن كالوشيغي سائل وغهر تكته سيوء سدلك الرحمن مجر تميل قرآن كالوجيري بورته وحي كهر تكتار القريرك سيدو دكتور ويليام كامبل يري وحقوق قرب بوكيسة هذا الكيسير وكل حشيغي وحضارك يسا ميلها بورها ay ku yalaan inay ka dhacayaan dhul gariiro buurahana ay sababayaan dhul gariirka qodobkaas waa la qoray ma jirto meel quraanka lagu yiri buuruhu waxay ka hortagaan dhul gariirka erayga carabiga dhul gariir waxaa lagu yiraahdaa sida dr william campbell sheegtay inuu yaqaan luqada carabiga waa zilzal ama zalzala balse erayada loo isticmaalay saddexdan aayadood ee la soo xigtay waxa weeye tamiida tamiidana waxaa laga wadaa ruxmid ama liicliicid ama lulmid quraankuna wuxuu leeyahay سورة اللقمان عتبك صدني كبات آية تمنات سيدوك لسورة النحل عتبك لحي تمنات آية شاني تمنات لوركينا وحان ديقني بوره سوء أتكيو وسان إذن كلا لعليعن واتميد بكم أيسان إذن كلا لعليعن وحي مجنسة هذه بورها أيسان لولك سارنان لهين هذه آت كدل سعان لهيدين هذه آت كدل دقاق لهيدين إن لولك أو إذن لا دقاق لها هذه آت لعليع لهيد لولك نو كلا لعليع لها سيد عادق أهنا وان أغنى هن مركي آن لولك كدل سعانه dulkana lama ruxmo arinta sababteeda waxay tahay ayada loo eegay dr frank press iyo dr majar kaasoo ka soo jeeda saudi arabia wuxuuna qoray book dhameystiran oo ka hadlaya cilmiga dhulka iyo waxa uu quraanku ka yiri asagoo ka jawaabaya wax walba oo dr william campbell yiri si faahfaahsan ayuu uga hadlayaa dr william campbell buuggiisana wuxuu ku qoray haddii buuruhu ay ka hortagayaan ruxmashada dhulka dabadeed si ay u heli kartaa in goobaha ay buuruhu ku yaalaan ay ka dhacaan dhul gariir saan sheegayba ma jirto meel quraanka lagu sheegay in buuruhu ay ka hortagaan dhul gariirka dhul gariir waa zalzal haddii aad eegtid qeexitaanka qaamuuska oxford wuxuu leeyahay dhul gariirku wuxuu sabab u yahay bedelidda qolofta dusha sare ee dhulka sii daynta hirarka dhul gariirka cadaadismay darteed dhagaxa inuu dildilaaco awgeed dab dhuleedka inuu falcelin sameeyo awgeed quraanku wuxuu ka hadlayaa zalzala wuxuu kaga dhex hadlay suuratu zalzala cutubka 39aad
برسالك واحد لو جهل لتميده بكم سي أصل إذا كلا لي عن حديث عن بيانك كجوابه بورو واحد كهر تجند الجريرك سدريس كود عضي إن عبد الجرير كهشيد ميلها أي بوروك يلان جوابت واحد وي هدي أنا تغطير تعافمات واحد كهر تجند جردة يعذرك كود عب العدمك حديث أوقف مرة ككانه هدي تغطير تأي كهر تجند عذردة يجرين كبل عدمك كود عه سدريس كود عضي إن دب بدن لجهل اسبتال هذا أيده هكذا أي جوجان تغطير بدن بدلك الجريها أن لجهل إن تغطير